halkan maanta waxaan idin haynaa wax aad iyo aad ugu farxi doontaan. Waxaan leenahay dhammaantiinba sanad wanaagsan, sanadka cusub allah inagu gaadhsiiyo, kiisa kale bashbash iyo barwaaqo. Cali baan u jeesto, waxaan calow, maxaad haysaa maanta? Waaye arrimo far badan ba hayaa. Marka si aan waqti uga faa'idaysano, waxaan ku dadaalnaa bal inaynu soo gaabino intii inoo geli karto meesha ay noo gasho. Qaar badan way ku qasli doonaan, dadku way ka heli doonaan, macluumaad baa isna ku jira. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa sidaa la socotaanba magaalada Hargeysa, wax ka socda dhalinyaradii ayaa loo dhukuraya. Tibi baa lagu haystaa, tibi baa laga xiraaaskartaa may ka xiraysaba askartii baa maqasay sidata. Waan idin tusi doonaa dabeetana timihii ayay dhalinyarada ka jarayaan. Marka ma dadko dhan ba ka jaraya mise dad gaaray taarget garay? Dhalinyarada timaha sida goonida u jarta waxa weeye labada dhinac ayay xiirtaan. Qaarkood malaha wala yara bixino afrooga nocen odhan jirin ayaa marka askartu qaar waxay geynayaan bashookiga saldhiga bliis macnuhu waxa weye marka waa dhaqan xumay ka ilaalin dhaqan xumo, laakiin dhaqan xumada ayaynu eegi doonaa iyo timaha mid nooca la xidhay. Marka ugu horeysa xukuumaddu dee maaha in booliska in ay tiraahdaaba ahayd dadka sidaa u xiirtay labada dhinac xiirtay ama fooda sidaa ka dhigay ama dhowr samaystay soo qabta askarta timo lasoo qoro la yidhi timaha noocaas ha la qabto ma cadda horta. Marka askarigu saas buu ku jilaaciyaayo isagoo hadduu doono hubsan ayuu maqas la geliya. Qaarkoodna inta luqunji baadhaan ayay xoog ku jiidanayaanoo way xidhayaanba. Marka waxaa lasoo daynaya yarkiyo maqaskii dee lagu ciyaaray timihiisi, waa inuu ordo rais la taga marka uu yidhaho timihii dee islasin raislayaashii shalay lacag fiican ba heleen. Maanta ardaydii jaamacadda oo iyaguna dee sidaa waa dhalinyara saa u yar xiirta timaha ama u jirta ayaa jaamacaddii tegi waayay. Wuxuu isra askar timaha ku imaansan meesha oo bal adigoo timahaaga la baxsan waaya iyo lafti duwa walacas calaw. Marka askartii mashaqo kale waaya inay qabtaan yaa dhaherta maxay ka rabaan? Warbal horta waxaanu eegi doonaa askartu horta hay-adaha fulinta oo maxkamaddu ay ka mid tahay iyagu sharciga fuliyaan. Askartuna waa kuwa soo qabqabta qofka la tuhunsan yahay, marka iyagu xaquuq ma leh inay fulintii iyo soo qabashada isku daraan. Askari maqas weyn sita ayaaba dembiya ayaaba khalada moogta. Marka in madaxa la soo qabto maxkamadda inta la keenay maxkamaddu waxa ku caddaysa waxay ku hayso. Okay, midda labaad, maadaama wixii aanu dembi ahayn oo qof timihiisii la baxay ama yareeyey uu yahay, waxay u baahnaa in waqti la siiyo la yidhaahdo bisha koowaad wixii ka dambeeya ninkaan soo diyaarin waa la qalan doonaa, inamadii fursad lama siin. Gabadhiina wa ku qoslayaan, qoladii bidaarta lahaydna wa ku qoslaysaawaar hala qabtin leeyahay oo wuxuu qaar baa waxay tuunsan yihiin ururka bidaarleyda inay ka dambeeya hawsha mogta. Marka horta arrinka meesha ku jira waxa weye inagoo sawiradii videoga meesha keeni doona oo qaarkood ayba ooyayaan wiilasha oo la garaaco xoogaa baa la jigujiyay. Horta qof dhalinyaraa in la hanjabiyo waa aad bay xun tahay. Dhalinyaranimadu waa wax macaan, waxay leedahay firfircooni bay leedahay, han bay leedahay, himila leedahay. Qofku markuu dhalinyaro yahay cunto yar buu cunaa, wuu xarrago badan yahay, si yaroo gooni u socdaa, hawo kulu ku jiraa. Dhinaca kale marka laga eegana ninka xaragooda ee dhalinyari ninka wax arbishow maaha, isagaa mashquul isku ah, timaha sidan ka dhig, hebel hebel baasaa maaratay ka dhigtay, sidan u shanle, saliid hebel soo iibso. Ninkaas waa nin nabadeed, ninkii biisiga isku ahaa isku soo jeedisa, waa dhalinyaradii baad kicinaysaa. Nimanka aan shanlaysan ee had iyo jeer ordaya weeye nimanka wax arbushaa. Waxaa dhacdaa Hargeysa waxaa jirta, haddii habeen ba la gaadho ciyaal fara badan oo mobaylada dhaca oo shindadaha gabdhaha kala carara oo wax arbushaa. Dowladdu kuwaasi ahayd inay askar u dirto, ma ahayn kuwa timaha la bax beri dhexdaasa oon lafteeda la baxay sawirkeeda aan idin tusi doono show waaba sigtaba. Ilaahay baan Hargeysa maanta geli waayahay qurba joogtii ayaa iyaduna qaarkood ay guryihii kasoo bixi waayeen, qaar badan baa saa u xiran. Okay,
هذا دولتي مرة دي دتك غبنسي وحاء هاي إن وسيرك هراء هديها كورة عفمتك عفمتك سلامة حقلة توسي إن سكان صقبتها صوحة سنو نحيرين نعيد حرتها نعيد حرتها وحكى الله هاي إن السوق بتان حسين آدم عقدير نكله أفهم فيك من حتويه إيش نسأ سوي حرتها وحكى الله ينشرتها أسكنته حق مقبلة إنسان كوفية ده إيش كقالان كوب بدر دنيرة أي سلا وشفتها يغلب تدا وحكى الله يقول نشره قل هو السر ذا عصب مصبيح قارب أي نسأ وشفتها ودنيرة أيوة وده واحد سامي نسادي تميه لا أيوة حولوا بضم بس فيس على ورابي ان لم يذوب بالبادي هذا هو يا هي حيرين يا عبد الرحمن عرو عبد الرحمن عرو كيف بدك ورد الصوره ده ورد يا سيل لي تسا استفتاد هذا ورد كذا بس اسوي صور هذه او انو لك كان كدح درو ايان ايق دونا اي ولا شو الله الله يني لا شو انا هاي والله سندكي هوريت جي سمسميت موهو دبركي مراين شامبو تعيبان تنهيكم ميرو كرم بيغ جحمي شامبو تعيبان تنهيكم ميرو كرم بيغ جحمي عنا انت درك تباد وانت جاي الا ده كاين ماي عنا انت درك تبقى وانت جاي الا ده كاين ماي تهاي بدار تبا تملو مواينه عينك وحلو يري موت هاي بدار تبا تملو مواينه عينك وحلو يري قوتي ما خداتي انك عمر قاتا كبقين بدارتم قوتي ما هداد إنك عمر قاتا هكبقين بدارتم ساكتنا علي كاغرو كوتشرا كاغرو كوتشرا خاصه توتا دين عددك اورغيا ان موسبي خي دولدس اي كبلابن تيما تشريس يال قبشو دين عان ما اورن كريو وحاجاتي سليم هي وحاجاتي مركات اسمها هدتك نحن حلو والله واربشي ولا قش ولا قش مركات
بروشت لح بلاط يان لعذين دوردس لح بروح للسوق على للسوق ولي دوردن ودورد قل جوران الساعة وأنا استاق برن مركي يري استاقته بينو أيام أنا وحلا نمقص كعسكرت على قدر مقص كعسكرت على قدر ما يوصل عسكر يمقص كهذه خوفيد عسكر قاضي سهل في جزاء الله يا قدر ترى وعي وأنا كنت أقول له سيا الله سبحانه بام مملكة هو ذا سري أو تضب إيه لو تنصر نضد سوماليا عنتي دام كتشرين أيام مركلة كعنتها دوردة فدرالك سوماليا لقوس علي وساس aan wadanka Kenya ayaa ku haysay gacanta haye hawada Soomaaliya waxa soo gala ilaa 200 oo diyaaradood haye oo dhinac dhaqaalana lacag fiican laga qaaday waxa iyana khilaaf uu ka dhaxteeyna Soomaaliland oo ku doodaysay anaga xaq u leh intii geesteeda marsa in hadii ay ku riyahay aan maamulo aan maamulo hawadeeniba ayaa waxa noqotay dabeeto mid diyaaradaha caalamka oo dhan ay ba ku dhaxge badan oo qaar hawlo kale ay ku fashay ay ku aa ay maran halo halo dana Kenya laga qabanaya marka waxa isla meeshan dowaska waska fowdo xir harud ha dhaxge kartan aan markii hawsha la soo celiyay ayaa Soomaaliland waxa ku doodaysa qaar kood oo ay leeyeen waa been xulo ma dhibin Soomaaliya lama dhibin ba xukumo jiraan ilaa hadda waxa isla leeyahay ilaa hadda way diideen ba markuu horas aan wasiiradii soo maray duulista hawada oo kamid yahay maxamed xaashi oo markii damaanaha wasiirka madaxtooyada ayaa isaguna hadda ka hor waxa uu sheegay in waxa cagta ku hayaaba hawada Soomaaliya ay tahay Soomaaliland waa xuk saartay inaanay Soomaaliya koob shaah ka cabin ama controlling hawada isaga oo marka iyadoo la doonayo in shacabka reer Soomaaliland jooyinka siyaasadeed laga duwo ama la khaldo ayaa beena fara badan ay iska jiray marka Soomaaliya harumaysan anaga la rumaysan ayaa lahayn horta maxamed xaashi oo arinta ka hadlayo waxba kama soo naasada oo anaga hayna ayaanu daawan doonaa siraac ahwad ma ahmid maanta bilaabmay waan saxaya haddii dadka qaar mooday in khilaafkan hawada iyo Soomaali damciidu inay hawada la wareegaan ay maanta bilaabatay ilaa 2011 May ayay bilaabeen inay la wareegaan marba waraaqay qorayeen ilaa Security Council-ka ilaa iyo qaramada midoobay ilaa ECAL dagaal adag baa intaa lagu dhaxsay riyadoodii iyo hamigoodii Soomaaliland mar walba dagaal cadday ku jirtay meel adag bay taagnayd way garabaysay bulshada ay qancinaysay beesha caalamka wayna guulaysay barkuma taal bay noqotay go-aankoodii ahaa hana lagu wareejo uu rumoobi waa taalo may dhiganayo waxaa mar walba baajinayay oo dib u dhigayay oo gacanta qaramada midoobay ku hayay mowqifkiina inagu taagan dagaalku ma cusba hadalka ay go-aanka ay soo saareen iyadan 2 bilood muddo ka yar baana lagu wareejinayaa maamulka hawada waxaanu aragnaa riyo aan rumoobayn oo aanay xaqiijin karay waxaan bulshada Soomaaliland u cadaynayaa u ballan qaadaynaa xukuumadda ku niyad samaysiinaynaa inay mala awaal iyo riyo tahay arrintaas waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada oo u cadaynaynaa inaan hawadooda laga maamuli doonin ma jirto walaa hawlo yaa aan xaqiiqda dhabta ah wax weeye waa in soo xaqiijinay in dawladda federaalka Soomaaliya gacanta laga saaray waayahay iyo inta ayaa maamulaysay oo dhiibtay qoloyinkan Kenya ay koleera wax weeye kuwaasi qaramada midoobay ka tirsan qaramada midoobay waxa ka mid ah hadaba xeerarka hawada lagu kala qaato dad badan oo daawanayaan fahamsanayaan dal aan la aqoonsanayn oo aqoonsi lahayn ama adduunka qaramada midoobay aan kursi ku lahayn hawo looma dhiibi karo sharci ma taarta weynay de Soomaaliland ay waaqiciga hadii wax walba ilaa hal beenayo dhibkeeda leedahay dhibaatana kuma jirto taarta weyn la rumaysto marka qaramada midoobay wax u eexaysay Soomaaliya waa dal la ictiraafsan yahay marka waa dal lagu aamin karo hawadeedii nambarada area code-ka Soomaaliya 25 2 sama record waxa gacanta ku haysa dawladda Soomaaliya ha marka sida 252 record ka loogu dhiibay ayaan loogu dhiibi kareen Soomaaliland iyo Puntland iyo Jubaland iyo Reerbeel waxaas lama dhiibi karo marka arrimuhu waa kala marka Soomaaliland la aqoonsado
رول وين بك عيار كرسا أساس إنه إلا سروي إنه وحا إتراده هو دعنا قام مرونا حق بولاده حق بولاده أساس لكن إمكا أقونسيغان أقونسيغا كورا أيا كورا أساس حدي إمكا دون سيد باكت سيارينا سويب ستا قاستيش كما مشرح كيف سنسا مركو كو إيقو حكو ليه أي ديغا كان مركا حدي أي ديغا 18 كيرتها سيار بلغا إيبن ماي مركا دي سمال لان 18 بكيرت على وليغا ملغو جادة سيار إيبن ماي ملغو جادة إنو إنكو سعان سيار كعبين حدنا مرمر صاحب بضي أن وصعنا ويلا هلان على نوصق قبر باي لابا تشري ويدي سي لابا قبلوض لابا قاي ستيشن أي يوتر أي ديغا كان ماي قولي لسع اعتبان يروح كل كهلاء بالقبر النجيس كل واحد مركب واحد تري أي دقيقة روح كل سمر يعني يراها أي دقيقة صوص على مخ أذبم أصدق أذبم أصدق أذبم وهذا هندي ورد على لا لا بشر بسمر and وياي وحن مركب أي قدرنا حلمر حمل حاشي وين ضابن السماء وياي بل مدعونا دولة فترة كسمالي محل عبد الله فرماتو وديار ديوه الرئيسي لحظ لي إنه العيد تقاعد مو يعني ورتو لحظ لي بالعينو أجنو داو شو نعيسن هلو هلو سؤال نيرو من مقدشو for radio check how do you read me 4 by 5 thank you مدعى وحقي يا به حقيدي هل قاعد سكب لعبت مرك واحد لا قد بنروح ويسو مالذا أنت يدو مشغول سكوت هاي أي عدد كلو عدو كفاية سنة كفاية سنة سمالان ينتي لها المعشة لم حلو سي سمالي دي مرك كيني هاي كيني محي واحد وين حوا هذا العت الدلدلاني سي وحين قادني سي أتليس أتليس يكون سمالدا لا قاتم دي وحوس وحوس لا يسوق ولا شرط أساس والله إلى هذا ولا أبى الناي ولا من كاش الشيء مرك من كاش ما حضرك ها بالورطة تانا أساس إيه من لقى فكرة أي أبا أنت وانقطع هو أصلاً كبح دونا سيدنا الله سعونا جروجي كنا القيب ديت وسنتر كتر سن أقل كسرة أيه إن شاء الله لو وراري أيه وجروجي لسكو الحياعي سوى علاقة في المقام وكيا اللي مقاعد مدشو ومقاعد مدشو مركا حولك مدينا احنا لقا مدعين لكن انت قرقي اسكرتي اللي صور ده في حوق ايا لقصي قرقي لحيس دبيتو ضد يو وحا يستصو مال نمضى اما قرن نمضى قبيل ونن انكم مشغول سن نن غيركي نابا الله يرقلي ايا مركي ببودو دول دو عديستي انا مال برنين وبشو وحالا مهو بيصو مال مركا وهرسا وخلد إن سناتر حسان دي سوى تقولي صلا قالوا نول بوقي مخلد نك الله يرقى جديد سناتر نبدي سأيا كفلا حق لور كيسة إن لو قال كريم قولي ساسي أن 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 شرع وافق سنين خير بكرة عمان ندي وإحنا كرة عنا جديدة هان دواسا قرن كانوا ما كم خلد من كرام وصف مرتين ساس وكلا لكن خلد حقو كلا دول دي مرات عرتها ايا ود قص اي دوني سوسو مالدا قبيل كجعل اني قبيل كفاين ستو تستو مركا قيب دي اي ادرتي رج يو اي تبابرين او خريدود ميليتري اي كساره او دول دي سومالي دريس كودي غشنو متليا ان يغو عيد خيل اذا عادها لغا مقلو سوورده لغا داودو نينكي با لو غبي ور عيد سومالي مركا لغا دغاي دولدينا ادرت دولدينا ادرت هي دولدنا وا ورموق وان غرت marka waxa la doonayaa kuwa qabiilku deeu dhiga ka galay inay arba boodaya ha dowladu ku kacan ha dowladu la horkeeyay laba arimood boo inay la gudbooyeen wasaas qabiilka iyo ninci araysiga intana halka iska dhigno inaynu aragno cadawgeen inuu yahay horta imaaraadka carabta wasaas hayay ha niman kan inagu dhex jira ee dowladnimadeena iyo senatoradeena doonaya iyo umadeena kala shacabka in ay qasan qasan oo ay iskeen tusan waan horta walaal taa waxaanu ka hadlaynaa hay naga sii dhex gelinay barnaamijka aanu kugu wareysan doono ee gaarka barnaamijka gaarka ayaynu kaga hadlaynaa imaraadka imaraadka carabta iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka Soomaaliya dalka carabta oo dhan bal saameynta ay Soomaali ku hayaan barnaamijka dib soo socda oo aan kan kaftan aad u xiiso badan ha marka dadku waxaan leenahay istajiya qayb diid wixiisa halkaas la soo dhig waska cadahay baday qayb diid waxa garab taagan Soomaali oo dhan warinta reer aad isleedihiin qof reerkiisoo idinku hadla ee qayb diid markii guriisa la galay intii xildhibaan ku jirtay ee la haybtahay qayb diid waxna aqaan may markii wax hadlayaan ma suuyaan wax waxa uu qayb diid waa gardaha lagu wada reer baa lagu socda baa leeyahay waaye lama oranayo waxa yahay horti min halka shaah ka qaadanaya oo isku reer u yihiin qayb diid ayaa marka tiraa salaam aleekum boo wax doodo wada qaska wada wax doonaysa wareede qayb diid Soomaali u dhanba garab taagan khald laga ma gali karo iyo dambi
aan sharci waxaan sharciga loo sameeyay ee cid qaska wada aan soo qabano aan horkeen inoo hadan gacma is qabsano cadawgeenu inuu wasa degdeg ka laakin cadawgeenu gacalkeena aan kala barano Soomaaliya anagu wadan ka qabiil ma ka saasu tan way ka gudbidan waxa sidaan la socono Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur iyo dawladda federaalka ku biirayaan isku dhagana doodi wali way socotaa aan tan qabiil kale ka hayga dhig laakin laba nin oo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur uu ka mid yahay iyo Umar Cabdirashiid Sharmaarke labaduba waxay noqon ka cadeynaa u sheegna dadka aan fahamsanayn waxan labadan imka isku qabiil ma hasan ila Soomaali qabiil baa wale labadooda wax u shaqeynayaan maradka carabta labadooda dowladda imaraadka waxay doonaysaa by any means bi ay tareeqa inay burburiso dowladda haladan uu madaxda ka yahay farmaajo ra'iisul wasaaraha uu ka yahay khayr waxay doonayaan oo iyaga ay ka dhaadhiciyeen oo sidii iska dhaadhiciyeen in labadooda midna madaxweyne ay ku taageeraan midna prime minister dowladda uu weyn waa sida labaatan xildhibaan ayaa iminka ku sugan oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan magaalada Dubai Umar Cabdirashiid baa hor fadhiya waxaa ka mid ah dadka meesha fadhiya Sharif Xasan maxay doonayaan dadkaasi waxay doonayaan in lacagtii la siiyo ay ku samayn lahaayeen mooshin ka soo horjeeda in la rido ay ku doonayaan dowladda federaalka marka Soomaaliya waxaad ku soo tacabteen duminteedu waa in de miisaankeeda aad saartaan inaad dib dib hadal wax u dhistaan waxay keenaysaa waqti iyo kalsooni darro waayahay labadan haddii baa aynu ka dhigano waa laba noo Soomaaliyeed Umar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dee soo hadal qolo kale berito ma tegayaan qadaro ma oranayaan labadan aynu ridno oo qadar laba kale ay wadato haddana inoo keenin meesha halmareen noqonaysa marka cidda la burburinayaa ee carabi ku ciyaareysa waa inagu marka waynaan ka hortagnaa wixii qaranimadeena wuxu dhimaya wixii qaranimadeena ka khaldana waa inaan si wada jir u wada saxna dastuurkeena sixitaankeysu inagu inoo yaalla imaaraadkan uma yaallo qadar uma yaallo marka carab yaana in isticmaal waxaan ku tusayaa Umar Cabdirashiid waxaa hadlamaya Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur wuxuu yidhi farmaajahan aad arkaysaan imika isu kee walwaalaya garka iyo gunduhu qabtay markii doorashada socotay oo wuxuu yidhi round 2 waa adigan soo galay roundkii labaad ee wareegii labaad ee codadka aad haysay sida farax badan leh haddii aad igu shibtid madaxweyne noqon karaa dabeetana anaa farta ka saaray arinta Cabdiraxmaan been buu ka sheegay awrkiisu ku kacsanaya round 2 ama wareega labaad markuu soo wareegay laba cod oo quluusta marka si aan u cadeyno marka hore horta Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh madaxweynaha ay bariyay oo aan sii goortan daawan waana la yaqaanaa doorashadan la qayb galnay maxamed cabdullaahi farmaajo ninka codkiisii weydiistay oo ahay sekankii roundkii markii la marayay wajihi labaad doorashada iga bariyay codka inaan siiyo bal aan daawano jawaari oo baarlamaanka ka hor raaqaya wareegii labaad baa la marayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod buu wataa bal inaan daawano natiijada wareega koowaad waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsana laba cod halkaas aan isla marayaa waa marag ma doonto waya taasna waa taa arrin ayaa jirta kaftanka siyaasadda ayuu ka hadlay aad uga hadlay oo ahayd gabadh lagu kufsaday magaalada Boosaaso dabeetana ninkii kufsanayay uu xabad ku dhuftay oo ilmo galeenka uu kaga dhuftay gabadha caafimaadkeedu halis baahad gabadh reer Saboola ka dhalatay baahad ninkii uu arag ismaayuu tagay Jubbaland baa soo qabatay Puntland baa u dhiibtay Puntland horan uu sheegay waa anigii idhi ninkii ma South Africa u direen se baadiyaha u direen markaasay noogu dambisay waxa la xukumayna ma aragno markii diyaarada laga saaray ismaayuu noogu dambisay marka ninkii ma cadeyn karayno meel aan la meel ku sugan in guriga madaxtooyada qol laga siiyay oo leedii nin liba xabaata iyo in ninkii god lagu riday godna lagu ridi karo oo de maxkamad balama soo taagay oo saas lama soo taagnaa gabadha aabaheedna lama xaalin ba waa la ignore geeyay arrinta kaftanka siyaasadda aad baa uga dhidhiyeen dhowr jeer baan ka hadalay dabeetana waxa u kacay in Soomaali waa mid ah taabit waa inanka duqa magaalada Muqdisho ninkaasi
مانتا ألك واحد نقول سوي شيء ذي أمان يهم بليو قبل يبقى أقول مذي وان لان يروح دلالي خير وان نقدر نيجي نقول حمل نقول مجد برامج كفت كسرت ذا الناي خير بومشوا شنو نك وحقبت نك وحقبت كيس الله يخليك نك هاسي وان يدي لبضن وحدنا إحنا بعد وحدنا دوني إنه قبطه وأن هذي هبين سو تاجن مركز ما راح كده ورنا قبل اللي بوقع أي تركيا أيوجي ما شاء الله هي حسبت إن الدول دفتر عارك أي قبطه لكن ده نيك واحد كهني بعض أما أنت ده سكلا مركز ده عارك سير سكلا قبل دي أي مركز وجوه سيد دي الذي عاف مار أي وصنعت أي وصنعت هي ما شاء الله مركزيس عرفتي إني كده عرفتي Somali. Somali. Ah. Ani kadalan. Ah. Rare. Beautiful. Ani kadalan. Mel. I'm singkaray. Wasas. Or utkeda. Ah. Ani kor kadikaray. Wasas. Wangas. Kabadi. Shalaba lusmi. Kalinku ore. Haye. Haye. Mahanu rechina yadana asmat. In the ICO. Tabin no halan. Zakala khair. Wiliba kabad inta kaharine. Dabaso. Ah. O ila. أما بحنتي أن وين الله سعده قبل لي أورت هذا أنتي أنا لقلي كور أيان إير إنك تصير ده شو نعكسه الحمد لله وحنكما هذه آد أيان ومهد عليا حق أنا هذه آد بلقيس وما كان سويت غيري ليس أم بحيي قدوميها إيو معمولها قولك إسطنبول هذه آد بلقيس ودويي لأني يرى فضيال وحول به أد في جسر دوين أد يد من ومثل عليه هي كور قبو مكصوب قشم قال قبو مارك أبو السيد مارك هي حضرة كل اللي كبر كصوتك كل اللي كبر صوتي مه ديار تا مه حساب تكتبه مارك ما تقد هذا والله برف وقرن ما شاء الله ما شاء الله سمح إلى عفوا بنور الله قبل الكذب متك أيا قارك على الوقف صدق هي هاي وحكى سوتش ده بيلاه قبويا على يلا هاي عد وهذا شيء يعيد الدوضي ينا وي ولعب هاي سنة كي عين صار دفني مركي أن تريي سنة كان يمكن دمانيه 2017 وحمرين 72 أنت لقصلي ها لبيت الضباط لبيت واللمبر بدموي لبيت الضباط إنك عد لو سوق أبتي أفرشن كم بدنا إنا لله موجود ها قاركود لباتن قف لباتنين هيا فولي قاركود وحد أدو ذهيد لحشر حنوم ودي وحويا واسكس وحمار رقي الصوماليات ايا ايدا ايدو شكا فولسا مامولا ايدو شكا فولسا وحونا يسنورتو كفت شدن ان لقد قد دنبي عقابتيسا لو ذوقي هاي الى اي حد انو مامولا الصوماليات إلا دولة الصومالي كما مقال دمبي وما هير كعقابته قفك كفسه نيكا قبر كفسه علم هذا كما مقال يو كفسه شضا يكا هذا أرمك هلا يكون مشغولين مركا أرنتا وصلا نيكا انتما كون مشغولوك له يا سكرا بيلم بالو مشغول نو والمالوك مشغول سي أرنتا انت حسن كل قد بيضا وانكت وايا حوتي انت يسومال لهم أيام إيه كده على وقراضي كده قال مسي يمن قراضي يمن كده قال مسي وانقرت ونو بيربا نو تويه بيرجا سك نمن مساكينها يا ملش على الله يلا يقولي هو اللي ودست لكن هو أنا بيرم مال قبل دونا نسمعان المهم نمن كاسو حق جنت على الله دعان إلى الرياض إلى السعودية العربية إلى كده وقاري قتالكود قتالود قتالها هسوح الله يلا ودنك إيران أي كي مادن وقتالا رجدر دير ميلا بدن قاره وديساستر بربو السماية ما عنده يتوح يصدو بين عجلد أي سومال لان كلها ليه وأي ليهين هدي آتسيسان إمارات يحبون الفضل سلق ملتين وحبا ذيك هاك رمين قنطالك ورسوح القبسين حرقي بربرة هي حرقيسة دانت كاريقاتي هي انت عني مكاني لي يوقف عربي كله قرطة عن انتس طيب شو نعكس من أرض الصومال نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن فتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب ليست حربكم وأنتم أخوة لنا وعرضكم من عربنا فلا تسمحوا لهم بأن يزعونا واحدا على أيه وهن شباتني
اجتماعات صار سوق عطور تذكر هل سمالا قارنوح اللي هو اسكر رواد بان قارنوح بالليهم ورما لها الدول دف فضراك ايا افعر من ولهبس لكن ارد السماء ارد وانت وكويدة ارد دا وكويدة حوتينتو قلت انما كفتهم معها وايو مركز دقال قلان iyana burbur ba ku dhacay wadanka Yemen uu burburay wali diyaaradahi Saudiga iyo Imaaraadka ayaa garaacaya halyeeyadoodii waxa laay diyaarado arurtoodu waxa laay diyaarado ala xun bay qabaan marka Imaaraad iyo Saudi Arabia ma maqli karaan hal dhig bax ka maqlaan waayahay waxaan anuu aaminsan yahay arinka ay ka dhawaajeen inuu xaqiiq dhabka yahay rumbukee laakiin gantaalka imika ma soo ridayaan ومالك هشيس ودعوه ومالك هشيس ودعوه حقيق صدان ان ديارت سعودي ويا اماراتك ايليه اي بربرا كسود وشبع ايو كدوش بربرا ايو اير يدنا وحبيس متران حسو متران تنعب اوه رقيسا هيا مركا ديلي بك كردقان سيد الرب الا هنك بدبات هيا حالك وحكا سعودة الى هاي نقو مكانه انو حبالا سيسا داري اصادي ها انو مالي هنا دكو سوري دي aan wax weeye ilaahay ilaahay kuma keeno dadka laakiin waana ka fiirsato Soomaaliland ma aha arin ay dheelsato ma aha ma aha ciyaal loo jiray inta meesha istaagay iska hadlaya ma marka waxa idin la hadlaya waa nimanka ay xulufadu caalweeyeen ay qabin laayeen aan arinkaasi Muuse Biixi uu ka tashaday oo uu hakiyay arinkii ku saabsanaa aan saldiga military ee laga sameeyay magaalada Berber kadib markuu maqlay warningkaas warningka iyo arimo kale oo qabiya waayo dawladda Imaaraadku wali kama muuqato inay si dhaba ay heshiiska ay diyaar u yihiin taas waa garad xutiinta barka saayiraan ayuu eegi doona bal Soomaaliland tiyana waxay ka aaminsan yihiin aan dhageysano dawsho wanaagsan imika idinka la idinka caawinayo oo dawladda waaweyn oo Iran iyo nimanka liyaahdo Hassan Nasrullah haysto ay idin caawinayaan dibadda idin ka riixayaan marka daar yar hoosteed ba ka soo hadashay afkana waa xidhateen marka waxaan idin sheegaynaa in jamhuuriyadana iska barakeysan tahay samadana laga ilaashado ay ilaashado kruuska aridaysana aan waxba ka qaadayn xajayb yahay hay ha wiiris male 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 intaasan ku gudbi doona xutiintii hay اوكي شيشدا ها وفرب عن كويس امده الصوماليه شيشدا باش نلعبه واقف قالنا بضيعات بيدسكو بضيعات ها ها ايا كينيا لقى ممنوع في عنا هي واقف وحرق نيكا لو قبطه شيشدا واقف شيشدا وحا لو ايدي ان دنيردي اي شقه تغي وايه اسكولدي تغي وايه او كو حبسامين ساعه فربدان ان اي كلميان ان حوانكا ايا ايغون اد او سو قلقليا ها aan meelaha shishada shishada lagu cabo magaalada aan joogno oo kale northkeeda aan arabtu waxay ku leeyihiin meelo lagu cabo lacag qaali ah oo waliba hadii laba qof aad ku socotaan markaad galeysaan hal xabad la idinkay maayo laba dhalo weynaad iibsataan xabadina wad cabtaan lama xabad ina wad cabtaan amar waa mamnuuc lacag ka sameeyaan Kenya waxa leeyihiin cudurada faafa ayaa ay shishadu ay faafinaysa bahal la suuda dhiibayo oo dad farabadan oo dad garanay oo dad kuna cudurkay qabaan aanay garanay aan cidda warqad dhaqtasiyo toqon sanu caafimaad qabo oo abiya waatas nima jirto ismu weydiin iyo dadka qaar oo si khaldan u isticmaalayo iyaguna si khaldan xashiishid ba qaar kood ku jiraan arimaha soo dhan ayaa ayaa socda haye waxa laga mamnuucay ugaaranta saddex wadan oo bariga Afrika Ethiopia kamida Kenya kamida waxa kamida wadanka la yiraahdo Rwanda waxa kamida Tanzania intaas waa shiishad waa laga nuucay luma abi karo waaye qodob xaqiiqti ah calo annu wax lumaanaya cid shiishad ma doonays Dubai inaas ka tan shaqo has ka tan waxa jiray iyaguna madaxweynaha maamulada gobolada Soomaaliya qaar kamida ay aad u cabay shiishad ku shiishad abu had goonaysa Dubai kama dhamaada walaa sidii weeyo loo qasay ha marka inta midal bal laba dhalo oo shishada saab ayuu xuk leeyahay heshiis baan soo galay amirka ayaa heshiis soo galayo ganacsi aan ka soo hadlo ma soo saar ya waan meel iska burburbur dhahay ya waan gas marka iyana sawradeedii waa taa idin muuqata oo arin wanaagsan oo aan leenahay iyana soo dhaweynayna oo soo dhaweynayna oo soo ha aan shishada inta kaga baxno waxaan eeg doonaa rag badan oo siyaasinta Soomaalida ku jira
oo mardi sanadka dhamaaday bal inta sanadkan ka dhamaaday ee baasha ku saaqday ayaan yar magacaabi doonaa haye 2017 haye en waxaan ku bilaabi doonaa professor Cali Khalif Galay oo ka mid ah ragga haye siyaasadda ku saaqday waan gartay oo cidla iska fadhiistay madaxweynaha khaatumo ayuu ahaa muddo 3 sanadood ayuu duur ku jiray haye oo halkan loogu diray kniinkii kanacada nimas waa hawd aad gelisa moogta oo u samray oo arin adag oo aan gel abbey oo marba border Ethiopia marka laga ciidamo ku soo socda ayuu xagga kale u tilaabay aakhirkii shindadii buu ku soo qaaday dokumentski khaatumo inay nabad wada galaan Soomaaliya dabeeto shindadii intan aynaba la soo gaarin ayay ka luntay maadukoti dabeeto warqad isagu ka hadlay warqad isaga uu ka hadlay ayuu jeeb ku sitay tuun buu siinayay oo sabax siinayay oo ku dhajiyay wasaaj ilaa imkoo keligii tiisi wada baashan shindadii dhamayna aynaba xaggeeda shee ay ka dhacday dhibaatadii ugu horreysay halkaas ka bilaabantay hadduu wuxuu ku xayiran yahay Cali Hargeysa heshiiskii uu siinayay la gaayay siinayayna dhoof muuse biix baa meesha yimid oo aan hawshan ba dheg u dhigeen dhega hadal baa jiray oo salamangaal ba hadda ka hor yiri heshiis mu ahayn wixii khaatimo ay wada galeen iyo Soomaaliland waxay ahayd uun isafgarad wala isafgaranay labada madaxweyne ayuun baa isafgaradkaas ka dhexay dibata Cali ayaa iminka nervous noqday islaantii saantaba reer Hargeysaba wuxuu leeyahay eedo haddaa reer Hargeysa tiin arrintii khaatimada waa la fulinayaa xaafadiina ka socolaaday hadda cidamo wadiinba islaantii un baa leh eedo maad muuse xera xiriir war muusehan bada mid ya waxaan Cali halkaas kaga go'day kaga dhigtay professor Axmed Ismaaciil Samatan ayaa isna sidii isu mallakhinayay oo lahaa waxaa noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ama Soomaaliland oo berdhow inta buu qaato wuxuu ku leeyahay lix arrimood oo aan ku bartay muuse uuda wanaaga cid u geli kartaa mabormutiga lixdii qodob ee muuse biixi aan idin akhriyo kitaabkii Qadaafi oo kale ayn buu yaalla sacan la tigay isagoo kitaabkii sita ayn baa laamus si baa looyi dabeetana xaggu aagay oo xagga aagay Cali Khalif dee reerkiisa la soo yar wax riixay oo idaacadaha ka sheegi jiray kan isaga reerkiisa keligii baa hadli jiray hoggaanka u go'ay dabeetana neefiski ayn buu xun ugu qaaday heesna soo socota yaa sanadka cusba sanad waliba hoodiyo wuxuu bedelay nimcaan ilaah booskiisii nimcaan ilaah sallama eriyay wakiil eriyay waa til eriyay axmed baa imika bedelay markaa laakiin wuxuu ku wanaagsan heesti sanadka ayuu noogu luqeynaya oo inoo duceynaya bal heesti sanadka horta hana saar waa shuu wanaagsan wal heesayay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay wal heesayay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay waa laga helayo hadaw lagu xasuusta ya sanadka waa halkiisaha aad ka staadaa sanadkan waa waayo xidigiina showgisa laga soo qayb galo ama waxa la naayaa warintu heesa badan ha u sameeyaan boqsor ya wuxuud macayay kuwa qaraamid jecel inta badan alaabta kalkas kuwa geeska lama qaatan qaraamid waxaan eegnaa
waxa kala ka mid ah kuwa fashilmay iyaguna Umar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadan maxay labada ka duwan kuwan waa dambiilayaal labadani waa labada badda iibsaday waa dambiilayaal labadani waa labada iska dhaadhiciyay in ay imika Soomaaliya ka noqon karaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labadani carabta ka dambeysa waxay kuwa kale kaga duwan yihiin ee wax bartay iyagoo reer umbu ku daba gabanayaan marka sidaa loo eegaba reer umbu leeyahay hayaay soo yaac tolaayay labadanba tolo ay boosi dhaaf dambiga ku jira dambiga ay ummada Soomaaliyeed ka galayaan uma muuqato dambigii hore ay ummada Soomaaliyeed ka galeen uma muuqato marka reerkuna labadaan nin reeruhu waa inay iska qabtaan iyaga oo ilaa wareer Axmed Sheegna waxa Soomaaliyeed ku aragtay ayaa qabtaan xaal naga hadal waxaan goli doonaa bal sanadkan dad aanu bilada siin doono haye bilada shaf okay haye dadka aanu bilada siinayno ayaa waxa kamid ah iyo barnaamijyada Soomaalida ay daawadaan barnaamijkii ugu qiimaha badnaa ee feedback markaan eegnay survey qaadnay kii uu ficnaanu eegdona waa yahay ninkii ugu guulaysnaa ee ugu madaxweyne jeclaa ayaan eegdona nacamlayn hoonde inta dhaaftay nacamlayn ayaa marka aabo iyo marasa marka aabisiyaad kashkuu noqonaya oo dhulka isla dhacayo oo de argaxis isaga New York maa si kale loo galo aabisiyaad dhex galla allah yaraxme isaga yaa waxa number one xaggaas nala cabdilla gawa ba maa ninkii siiriga ninkaas ade waxaas uo dhintay waladan yaryare nool baa ugu darambay wuxuu rabeh agaasimaha waaxda heesaha iyo fanka madaxtooyada puntland inuu ka agaasimaha ka ee heesaha waxaa uqurura cabdirashiid baa la yidhahda number one ninkii todobaad wax ka soo cararay soo dhigay iminka cabdulla maxay aragaas ayaa wuxuu tegay gaalkacayo duurka ayuu intuu kasii hortegay isagu ayuu duurku taagan yahay oo baabuurtu oo dee waa taqaana baabuurta madaxa sida sida ordaan intuu is hor dhigay ayuu sidaa leeyahay traffici baabuurtana ninka meesha taagan weli may garanba dee ninka wata brownku halis buu ku jiraa ninkaas wuxuu naftiisa u huray oo naftiisa u dilay cabdiweli daraadi wara waxaas jacaylkeenaa ka weyn waxaas dhan dil keliya waxanba jacaylkeenaa ka weyndabeeta cabdiweli oo gaari saddexaad ku jira ayaa halkaa ka garanaya laba nin meel walba istaagana war ka daaya cabdishiid baabuurta ayar saamar madaxweyne kuma iman amar madaxtooye kuma imanma iman ciidan ma wato oo ciidan meesha taagay checkpoint baa la moodi karaa waxaa la moodi karaa cid in loo soo dhigay shirqool madaxweyne halistii ugu dareyd ayuu galay qoladii diyaaradaha hagayso kale orta iyadoo sawira ayaan ku tusi doonaa idin tusi doonaa dabeetana video hadda ka hor isaga oo madaxweyne xasan sheekh la taagan yahay ayuu badhamadii ka go-ay oo dhan madaxweynaha ayuu u xirxireya iyadoo kamaradiina hayso markaasuu madaxweynuhu yaabaya ninka soo galay calooshiisa haye ee blaawara adee ninka loo jaxma cabdilla gawa madaxweynaha kama dhaafi jirinte siiryaru bu garaaci jira maa ninka inaanu siiri u dirro ayaa la qaato markuu cabdiwalle hadlay inuu dhiddhiddhiddhiid uu yidhaho bes daawasho wanaagsan wasiirkii ugu ohinta badnaa waxaan siinay marka ka waxaan siinay soma golada number 1 ninkii ugu nacamlay saas maamulada Soomaalida oo waxaan isagana shahaado siinay cadaani oo halkan aynu meel joogi jiray isna waxa weeyaan wasiirkii ugu ohinta badnaa oo shaqadii ay ka dhamaatay inta kale uu ficay markuu siinay magaciisa maraya ayn buu oranayaa waxa weeye wadooyinkan la dhisay wadooyinkii ka horreeyay weli uu ficay mogti hadda madaxweyne أحمد محمد سيدي بورنيا نقم قران بوخر ونن قران خري ودي حسوسي له يا أحمد محمد مركو حسوسي أي أي هو يقول فنان أي هو يقول فنان شيء بس أنا أينو نقم بشر تكبر والله هذه
يا وين قرت يا سين هلك نكانوا نعرف نسمع ها وايا أنت أركن 2017 نك هو قصة بدنا سي يا سين بس يا سين بس نسقى تدوينها زي نعم تدوينها دوحة ولا بدوية دوحة ولا بدوية تدوينها مزاز هيا بحية وين قرت شهادة سقاطي يا سين شهادة سقاطي وقت وين قرت برامج كوفي عنا waxa la hadii loo sheegana waa la sheegana hadii loo sheelana waa la sheegana laakiin feedback fara badan ayaynu helay barnaamijku u fiicnaa oo la daawado oo la soo horfariisto ama la sugo ama la ilaahdo maxaa ku dhacay kii maanta maan aragay oo Soomaali oo Soomaali u daawashada badan leh oo barnaamijka kaftanka siyaasadda ma sha Allah ee magaalada ku dhex jira Soomaali waxaan soo saab binaa Mareykanku ninka hadlaya midna arag soo hadlay oo waxa weeyaan waxaan sameyn doonaa waxaan sameeyay arriga caynka caynkaas oo aan dirtiin u sameeyay sagaas ku bilaaw waxaad oo caadi waayde waxaan gelinay dadaal been gelinay kharash been gelinay energy been gelinay waqti been gelinay maanta waxaan tan soo dhaqtay waxaan maray leban shalay bram soo xun uga baqday qabo daraad marka intaas waxaan u sameeyayna umada Soomaaliyeed in ay ka dhigtaan برامش ويا إن عفنك إنه يجينا السنة كا لبضة كل يتضوي تمك نينكي وقعد كف عنا بعد ذلك المغزى حتى إنه هنيك وقعد كف عنا سما ذي سر دلسة إحنا لو قلت كذا ما كنا بحاسة ما يجيب يقول عدالة ما حاجة ونقول إنه نينكي وقعد كف عنا سنة ما كان كاشي إنه يدخل لأنه ولا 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 ياسين ولا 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 ياسين ما ولا ولا marka laga hadlay ninkii ugu codka xumaa in saaxiibkay oo aan mar voice of america shaqayn jiray oo Cabdisaan Sulaymaan oo rajisay ayaan bruusin jiray marka labadooda dhiskina way isku dhawaayeen anoo foorrux quraya ayuu siir hoose u heesaa marka san sala markii hore toban ambulance ba waxaan mar labaad ka tirsan sala hortu ma ooyay hormada qofba ooyay markaan eego Cabdisaan Sulaymaan heesi barka laakiin tan magra maalin baad heystay nabi macallo subax ha marka aad sagal siitii xagaad waxa dhacday Cabdisaan Sulaymaan bixba ha Cabdisaan Sulaymaan markaan dhageystay ninkan aan oo la ilaahdo mursal fala degan iyo xwala analysis sidaa caadi ah xalay gal oo bilshim joog ayaan saaxiibka Cabdisaan waa bix haye horta bal snuudkiisa marka aan ku soo celiyo war muuxan qaadana heesti ka ka جعيل وكا جعيل وكا بطانو قانو تاسك ها كا كا جعيل وكا كا كا جعيل وكا جعيل جاركا جعيل جهيسن جعيل جوغدر جعيل جلستي جعيل جدالي جعيل جيروجو جعيل أكا كعكا جعيل أكا حوك عليا بس عادي به ورياه يا قو وارنا ذاك نكا سوا نكا ويا مدحونا وكي وقعد كحبا كاس وقعد كحبا سنة مدحونا أحمد محمد محمود سيلايو وحن سي مدحوني هو آموس كبنا شب نكا انتي وشوي تدواصر عد معاي بنتلان إريلا راك مصبحين مغديشة كمصبحين جبلان مو أورن هبل هبل مو أورن آم السلام بكل مسجد قلو أوي شو هايستي يا قلو أوي شو هاي يعني كل سيسة شخصية أنا من أدب بضن وأخلاق بضن قلو أوه الله يسا أيا ناركي وايا بنتلان تانتقين هاد قيسا موسمية القدرة مصبحين لنا وريا موسى دورت اللح بلود نمو قارن أولي حكم شيك رعلا آد بروح ما إنا اللح بلود كسي هو رحض له لكن هل أرين أين بان ملاها موسى أورنا ومدحيني هو حاجة كوش بشرة أبونا اسمه هو حرف ذي حرف ضدي حرف ضع كوش بشرة ما أورك رأى حرف ضع وارجع وارجع بستاره حرف ضع ضوء شبه أو بستاره شيء خوي شو أنا ما أورك رأى ومغيه أنا ما أورك رأى موسى وكوش بترى ما أورك رأى كمش بنا ما أورك رأى لكن حرف ضع مركي اللي قد يجي قدوميها أن حسب وكل ميانا حرف ضع حرف ضع مركا مدحينا هو حرف ضع بنا أيوة سين دورشة ما هذا دورشة ما تمام
waxaan tagayna Puntland madaxweyni ugu dhoofka badnaa walwiqan bayl dadyo fiyay ay wey abdul mahal gas dad diyaarada مي ما انت ماري مكسل 3 دي سوحن سنه وقرن يدي الا شنو نوفوش على باشا يا نيكو غدوف قبلك كستمر اوكي ايون سين حف ها قلب لك سمح نيكو قيل هذا بدل جو على مرا يا حل مع تشبنه جو يا الى تشبنه يا ما شاء الله شغل سواوتا شوش زين ولا صح ورقيده ورقيده واني كفته بدل oo ka iqaana dadka si loo kala kharajiyo oo xariif ah isaga noo gudbinaa waas noo ninka aan hirshabeelle oo cusub yahay aanay naga dhaan waan yaraadeena saxa sarfayn ku sarfayn dambe ku daray madaxweynuhu ugu miskiin sana farmaajo farmaajo waas waas nigu xanadi ya skid ya ya hada isku taho siya midro wiil yaro Somali hanno laato hanno Somali hay sirax ma ka saddex ki qiroona ya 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 qirad waan ku gudbidoona ahmed madobe wa madhuun aan qirin la yahay passport istaba ma dhoofay baday meel buu dhoofay kala ma socdo noo niki waxa ku qasban diyaaradii lacagtooda u bixinaya passportna kula xun buu sitaa meeshana waxa tahay meel waalan Somali haddii keen dhoftid ba waa loo weydaa waa loo weydaa kismaayo haddii ninku soo galan bayo dadka madaxweynaha marka wax islaaya kursiga ka bixin kursiga ka dhaqaaqay waa sax ya waa sax daardu fadhiyana kaas haye marka madaxweynaha ugu dhoof ka yarnay ayay waxa soo haray Sharif Xasan haye Xasan hayda haga munaafaqada meeda musumasa korrupsiga korrupsiga way horto madaxweynaha qure haga munaafaqada kulligood maamul goboladeeda waa madaxweyne hadii aan af Soomaali ku hadlin ba sabab ina arintaas muxuu jiraa sabab afka mayga ay ku hadlaa marka wuxuu ka dhigayaa Soomaaliya inay qoomiyad kale ku dhaxno qoomiyad kale ku dhaxno saas marka afkan mayga ay xoog saaray kan kale intee la lagu biyaabo uu yaqaan laakiin hadda Taras Sharif dood baan idin dhaxaynayaa adiga ninkan dood ayn kaas wuxuu leeyahay dood ma af mayba maswa af mahatin warmay wakeen caadi ah new ka kaftan kuma ku yara qaanaay markii dood noqoto ka kalaan ku fiicnaa wasaas ya warnaas warnaa ah musumaas iyo waxa iska meeshayde waa madaxweyne qoladan afkiiba ku hadlin wasaas ya ha inta aan ku dhaafayna madaxweynayaasha ayan ku dhaafay wangast dadka ugu shaqada yar leh in magacyadu xitaa loo qoon ee haddana jawayn waweyn ku magacaabo dammaantood waa madaxweyne ku xubinada ku wareeray wasiil ciyo wasiil ciyo waa in cami in cami hadii la kuri miya taqaan madaxweyne ku xubinka galmudug laba garmas miya taqaan madaxweyne ku xubinka ama hirshabeel laba garmas miya taqaan madaxweyne jub war magacyo xitaa ma qaban meel cun iska fadhiyo shaqo ma qabtaa madaxweyne ku xubinka waa hagaag waxaan soo gaarnaa haatan gabagabadii barnaamijkeena waxaan ku soo gabagabeynaa aan arin dadka Soomaaliyeed runtii dhibay intii damir iyo diin baade aan iimaankoodu martay oo shaqeynayo ay aad goor imaadeen arrinkaas waxa weeye dad fara badan oo waliba haween buu badeen soo istaaga social media live ka dibeetana wixii laga xishoon jiray oo dhan ka hadlay soo daayay yani qof afkiisa haduu israahdo hadal uun cid kuma xukuntee oo ilaahay hilmaamo oo diintiisi oo ilaabo wasaase oo shakhsiyadiisi ilaabo oo daadiisi ilaabo oo aakhiradiisi ilaabo cidna xukumi karto wasaase wasiida unde wasiida ha furaka gal ha ood jibi aya socotay haye tumar fara badan si gaar ah aya soo fariisani social media iyo ha wax laga yixiixsoodo oo aanu qof weyn dhageysan kareen ha aya xitaa ilmihi lagu sideenay haye dhawahoodi live ha marka live ku xawey telefoonada aan sideenno smartphone iska ha ayaan ku gelinay ciyaarka xitaa sita ha marka ilmihi shan jirka ayaa ku jira oo hadii ay ku run yahay dhageysanay wasaase oo wixii maqlaya ha marka dhiri gelin ayay noqonaysaa wasaase anuu sometimes waxaan bay israahdaa ha eg qofka aakhiradiisina uma wanaagsan wixii diinteenu ay tiri astura ayaa public soo dhigaya la soo dhigaya waxaan dhaqan xumaanad ee arurtiyadu horseedaysa ayaga horseedaysa waxa kale oo dhibka weyn u ay tahay
وقفكها كسي ولعس كوا داونية. واي واي ديسجلين كوا صورة يا. كوا قفك صورة صورة. ديست ديست شير غري شير غري. صوبت صوبت صحيح. كوا صوبت هيا. أيا وراك دي. بركد not only fun معها لكن آخر ذادي. أيا مدحمدة. أوجلسة. أيا أوجلسة أدوه صوبت هذي موقتها. بركا أبوان. أيا هاس كسوسمي. أيه. هاستي أيا كفتن كسياسة ده سو قاعدي إنه وقفنا ما أورا إنه هبل يهبل يهبل لكن جودة هم بنك هذا لا إن وحالجه وان توبه إن وحشرة برام شو قف وكم بدلن كريه وحه وحكم ده كوف إيدين كريه كوف سوا كم ده إنه كوانيه وحكم ده جدا كوريه وناك جور كوليه هيبد كوليه قيس بربركة وحون أكسن كهذا وحاصرًا أي هذا غرح بدن لكن واحد يسكن قط أوند ضفك بلين قصان لقط مركا هاس هاس تحس مي سير محمود وحكو قاضي دونا إن الله يرادو أي دروس هلي أن صوبت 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 يصور صور صور أي مركا هاس أي كذا بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توانا أحسن لما باغيارتنا داواني ساي كسو دوادا مركلة إيو برامج كيني كفتكا سياسة دا كفتكا سياسة دا وحادا على بحالكا كدواتان تدوات كيبا حالمر ساعدا هانو كلا برامج هاسي وحاش كسو دوبري ده نوصو هبايا هالكا نينو كسو تشيريا و علي عبد حرسي على حرارة وحاس نوصو سارة برامج كاسي وياسين دو علي halkan maanta waxaan idin haynaa wax aad iyo aad u farxi doontaan waxaan leenahay dhamaantiin ba sanad wanaagsan sanad ka cusub allah inuu gaarsiiyo kiisa kale basbashii barwaaqo ali baan u jeesto waxaan calaw maxaad dhahaysaa maanta way arimo far badan ba haya marka si aan waqtiga u faa'iideysano waxaan ku dadaalnaa bal inaan soo gaabino intii inoo gali karto meesha ay noo gasho qaar buu ku qasi doonaan dadku ka heli doonaan macluumaad ba isna ku jira way بسم الله الرحمن الرحيم وحن كبير أبدونا أن سيد الله سعطان با مقالة حرقيسة وحو كسعضة لن يرضي أي اللو نكورية وانقص تبي بقى اللو هايستا تبي نكوري شدو سمقرات تبي بقى اللو حيري نيو مركة تبي بقى مركة ما أسكر بقى الغرية أسكر تبا يكا حيري سبا أسكر تبا مقصي سيدتا وانا يتوس دونا دبيتنا تبي هي أي اللو نيو كتريا مركة ما دات خورنا بكتريا مسي دات قارة تارقد غريب لن يرادا تماها سيد قويني دا أترتا وحوية اللي بضع لنا أي أقوال دا حيرتا أي حيرتا قاركود ملا والله يا ربي حنو أفرق نوعين أورجين أساس أي مركا أسكرتو قار وحجيني يا بشوكي سليق بليس ده من سمعناه وحوي مركا وار دقن حمى كير على دقن حمى لكن دقن حمى ده أين يقدر يتم على منه على الحري مركا وهو رئيسه حكومته ده ما